daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo wada wargeysadii iyo waxa ka qoreen kala iibsiga ciyaartooga ayaan soo qaadan doonaayo waxaan weegi doonaa warar waaweyn oo ay ku jiraan Manchester City iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoogu Alaba iyo ninkii ahaa Ferran Torres oo aad ugu sii dhawaanaya Chelsea dambeydada bidix ay xil ciyaarta doonayso waxaan weegi doonaa dhowr ciyaartooy la xirinayo hadii ay jil weheli kari waayaan Mourinho qudhi suuqa uu ku jiraa maanta waxaan weegi doonaa ninkii halan ahaa miyuu Manchester aqbalay inuu dib ugu biiro ama marbu ku badwaaday moqtaayi iyo Madrid oo isagoon war cad ka soo baxeen iyo waxaan soo qaadan doonaa arimaha Havertz ee Chelsea Barcelona ciyaartooy iibineysa iyo akhbaarad kale oo weegi doonaayo ku saabsan waxyaabaha ugu dambeeyay ee wargeysadu ay waqtigan ka qorayaan ciyaaraha amadan ugu tura subscribe kana sara saaxiibey channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga soo gudbida barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis hadaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaan gelinta iyo u dalbida aqbalaada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo bis ballaaran oo 750 kiiba fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursada inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga hada wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan bal waa yahayo waxaanu eegi doonaa warkii dhexe ee warkina ka ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga bariyahan kala iibsigiiba jira oo saacad walba waxba soo kordhaya marka warka habeenima kaliya kuma sami karnay waxa imaan doona war dhixaadka oo wargeysada iyo suuq aan ugu sheekeyn doono kadib marka uu soo galo warkeena subaxnimo ee aan inta badan ugu hadalno recordska iyo warka ugu dambeeyay ciyaaraha iyo guudaan ciyaaraha caalamka iyo kala iibsiga iyo maxaa laga yiri ciyaaraha ya warkeena dhexe waqtigan oo kale ayaa markasta inta suuq kala iibsiga ciyaartooga furan yahay aad maqli doontaan waana wargeysadii iyo waxa ay warkii ugu dambeeyay ka qoreen kala iibsiga ciyaartoogu dhacdooyinkii waqtiga online ka taagan ayaan u eegi doonaayo bal hadaba aan ku horumarno warkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha maanta laga qorayo warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Barcelona waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartooga lagu magacaabo Martin Braithwaite kaas oo kaliya ku soo biiray bisha January kooxda Barcelona Mundo Deportivo ayaa soo warineysa in Barcelona ciyaartooga iibineyso intaan kadib Barcelona Braithwaiteyn karto Braithwaite Bruno waa la ka war Braithwaite Martin Braithwaite yaa waa naga yaabsan ugu tahay Braithwaite waxaan arkaan Abu Qatar iyo Barcelona laakiin Braithwaite ma aqaan iyo waa weeyaan horta laakiin sida daacad marka loo hadlo Barcelona ciyaartooga galab galab kale ka socon kara yaa dadka laacibintu uu ku wareeran oo adiga sida Braithwaite Braithwaite iyo kale yaa hadda koor xataa Bologna baa la keenay meeshan Bologna Qatar ka noqday marka wax wararka ugu dambeeyay leeyin Barcelona xagaaga dambe ma Braithwaite karmad ma Braithwaite karto oo Barcelona waxay doonaysaa ciyaartoy inay biso ciyaartoy miina ku soo qaadato Lautaro Martinez baana Barcelona Bartomeu weyn waa sanad ciyaareedka kale isugu ciyaar toga marka Barcelona warkii ugu dambeeyay wargeysiga Isbaanka ay qoreen waxay leeyihiin maanta waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartooga Martin Braithwaite xilli ciyaareedkan xilliyan ognaa ciyaartoogu mar dhow oo bisha January uu ku soo biiray kooxdo marka Barcelona ciyaartooga way dirayaan oo ay kooxda iska iibinaysa bal leeyahay isla warku aadan kala iibsiga ciyaartooga iyo wargeysiga Yurub waxyaabaha ugu dambeeyay waqtigan ciyaaraha ka qoreen waxa kamida Chelsea ciyaartooga dark targetka u ah ee Kai Havertz Bayer Leverkusen xujubay keentay Bayer Leverkusen waxa leedahay warniga horta noo ciyaaro Yurub League kadib lay qaata Chelsea waxa ay Havertz u baahayo cidana waxay doonayaan durba inay maamaha su'aadan baqaataan xataa Havertz qudhiis wuxuu doonayaa tawaad kadamin uu Chelsea ku biiray uu doonayaa waxaan ninkan aad u qalqalinay ciyaartooga sida Rudiger iyo ninka Werner la yiraahdo Ziyech oo kale halka ku wada tababaranaya ayaa markasta qalqalinaya marka Chelsea waxay doonaysaa ciyaartoogooda dhanba in halka suugu keysato bay doonaysaa oo Chelsea waxay ogtahay jamligu in badan rajo fiican kama lahan karaan mucjisiyaalay u baahan tahay si ay u sameeyaan wani sameyn karaan laakiin xogaa waa iska yara dhib badan tahay Bayern Munich Brian Safte gashay kala baxday oo la iska cilin karayee marka laakiin 9 Agoosto kulanka ugu horeeyay ee Chelsea ciyaarta bay doonaysaa hadii Chelsea ku guuleysto FA Cup-ka Liverpool bay la ciyaarayaan 9 Agoosto laakiin inay laga qaadana waa laga yaabaa inay qaadana waa laga yaabaa marka Chelsea waxay doonaysaa Havertz in maalmaha soo aadanba ay boobsiyaan arkiisa si saxiyada kale ugu faa'iideystaan suuqu wuxuu furanayaa muddo bil iyo wax yar buu furanayaa oo suuqan waqti dhowaan Agoosto waa wax wal xiraya Agoosto baa la xiraya
يعني أغسطس أيو فرنان يا سوق أنا يا مركب أغسطس إذا ما تسوق كان يمسك العيار توجو وقت يجي الحري الهابة مركعه مركب سكون لهم توان أسبوع بسوق فرنان يا مركب حيد دوني سجلسي هافرسني لو رجتو كذب قولها ياش ورجتو يدفع يدون دوني يعني هل رسكوت جبيان سكوت جبيان بأرض دوني يعني لكن وحى كحدة ليفركوسن دوني سا إن عيار توجو هرت مركب هرو عيار يوربليجا أو ليفركوسن وحى أصاب بعين عياره يوربليجا أصاب بعين مركب دارت الكحدة ولا رودي فولر ما يشرتب ولا يا وح فرصتة وهافرس ونوجتي كرو إلا إسقان نوع يار يوربليجا مركب كحدان نيجي أتشمليك الأنترتين عنق وانر أها كحدة سليس بتشمليك بعياري سا إسقين واقاس شرسي وهايو هذا توبر مو باللعبي مركب واحد قصة ما يسأنا تيم وانا أكل دوني سنة قصة ما يسأنا كوا كان ولا ينيو ديكم حد من حد رز شرسيو وحوال قاتل لكن ما هي تاي هافرسوي واحد يكون عي ونرو ونركي إسلام مركب واحد قاتل كور تشمليك أنا كحدة عياري سا وريج لحشتوكم على غبكر وريج زد عياري سا كور إني كنا واحد قاتل هذا أنا كواحد دوني يعني إسقوا كحدة يشربليك أي جوكتو أي دور ينكورنا أي هذا بورك قاتان حتى نيكو ولا سيجا تاو حل هذا ورياه نيمك الصعيب ما مضيع لي هذا شرس عيارته ويكون دوني سال عقنا سجاش مالين لكن كل دي سوي ديدن تاعي إلا إنه أقول عيار يربليك إن إيميام الدوني يان ما يربليك حاجة قصص على معهم ويربليك هذا ترتك الصعونة يا أيونيك كل دي صوص عليه وهي دوني المكرقة يقاتو أنت كده ما ترتك يربليكو هذا يسوع هرانا توس ويقبر شرسي لكن نيكا دارت الكحل ولا يهاي مرنا مشري دون فرصة ونيكا يقبر كرو شرسي إلا ويربليك نقع يارو ما iska even inuu kulay ilaa yubliga nooga ciyaaro Sanchez ninkii ahaa Manchester uu sheegay go'aankiisa kama dambaystaa wuxuu yiri waxaan rabaa inaan baxo waxaan rabaa inaan si rasmi ugu biiro kooxda Inter Milan buu leeyahay laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa wali xoga kalsooni ku qaba ninka la yiraahdo Sanchez wuxuu rabaa inuu fursad labaad ciyaarto ugu siiyo fursad kale inuu siibo doonaya wuxuu aaminsan yahay Ole Gunnar Solskjaer Sanchez inuu laaciib yahay oo waqtiga iyo waayaha uu waalay oo fursad badan aanu helin marka wuxuu doonayaa inuu ninkan fursad kale siibo doonaya laakiin Sanchez warkiisu waa cad yahay wuxuu u sheegay Bayern United inuu doonayo inuu kooxda soo tago oo uu si rasmi ugu biiro kooxda Inter Milan hadda ma buu Inter ugu ciyaaraya Bayern Sanchez aad buu kacsan yahay gool badan ayuu kooxda gool buu caawinaya gool buu u dhalaya marka Alex Sanchez wax fursad ima taa loo leeyahay United wax mustaqbal igama yaal mulay United xilu olganis doono olgan uu doonay ninkan fursad kale uu siiyo oo uu tijaabiyo markale ayuu ciyaartu ugu diidaya marka wuxuu leeyahay anuu Inter halay iibii uu leeyahayo Inter baan si rasmi u qaadanay ciyaartu kan mashiinka goolasha erin halana waxa wararka ugu dambeeyay waqtigan leeyeen Borussia Dortmund ayuu waqtigiisa u siibay doona oo la joogi doona wuxuu leeyahay ujeedkii ugu weyn waa inaan la joogaa wiil kooxdan oo aan koob kula guuleysta Erling waxa uu ka mid yahay ciyaartoyga Dortmund khatarta badan waxana wariyahan kan la xirinaya kooxaha United iyo Real Madrid United marba laga dulqaaday ciyaartoygan marka la way doon inay iibsadaan marka ciyaartoygu xiis wuxuu ugu iimaanaya labada kooxood ee xumra iyo maxallada Marengeeba ugu iimaanaya Bartolome uu yahayo rabitaan ugu iimaanaya laakiin hala wuxuu go'aanka ugu dambeeyay ku sheegay maanta inuu jeedkiisu yahay inuu sii joogo kooxda Bundesliga ka dhisan ee Borussia Dortmund marka halan ma soo socdo baa leeyahay halka uu sii joogi doonaa Mourinho wuxuu soo dhisay kooxda Spurs xagga soo aadan Mourinho wuxuu leeyahay koobkayga afarad uu leeyahay inuu ku guuleysto marba war ku weyn kaarnaayo Tottenham markii ugu dambeeyay koob qaad waxay 2-8 dibay yahay hatta RB Leipzig ma la aasaasin RB Leipzig hatta wayan lama aasaasin markii ugu dambeeyay ee ninka ku guuleysanaya koob League Cup ka muuraha marka Mourinho wuxuu leeyahay ku Real Madrid in qaaday la hayr cadeynin uba hadaa waqtigii ay dhameysan buulaan horeyal baan idin qaadaya adigu u basareysan wuxuu ogeeyay kuwa kursiga inuu kuliya laga raacdeenay qof kasta marka wuxuu leeyahay club waa dartay buuri 4 sano uu kooxda joogay kadib horeyal qaaday wuxuu leeyahay anigu iyo ogolaadeen waqtigii uu dhameysto kadib horeyal baan idin qaadaya uu leeyahay arto taraba dadra boo iska galbi yaa qowa waya waa nixoog badan waa leeyin laacib fiican weeliin wax ma qaadan bay qabaan macnuhu ma listeroobi karaan macnuhu adduunka wax madaxdeeg baal raa wal listerooba laser hal sano bay intana waashay bay barbaliga xoog ku qaaday marka madaxdeegaas baal raa wal listerooba marka goor ma listeroobi karaan hada badanham suuq liisigu bi ciyaartu ugu jirta muru wuxuu isha ku hayaa ciyaartuga boorto u ciyaara ee lagu magacaabo Luis Diaz waran garab ah waa du qatar badan oo sanad ciyaareedkan horyaalka Portugal ifiyeba lagu leeyahay marka ninkan garabka ka ciyaara ee garabka weerar ka ciyaara way doonayaan baa lagu leeyahay waa in istaxlaato jira oo sanadkan fantastic ku aha horyaalka ka ee Portugiiska waxaana uu u dhaliyay 14 gool kooxdiisa Porto isagoo caawiyay 7 gool Spurs ma aad u doonaysaa marka Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu ciyaartuga kaasu gacanta ku soo dhigo haddaan uu aadno arimaha Chelsea xaggoodana Chelsea waxay wararka ugu dambeeyay leeyeen waxa isha ku haysa la wareegada ciyaartoyga lagu magacaabo Chilwell Chilwell hata ku toobadkan buu go'aankiisa cadeyn doona oo ah inuu ku biiriyo kooxda Chelsea wuxuu u cadeyn doona kooxda Leicester laakiin Chilwell arinkiisu waa iska dhibban yahay oo way ku dhagiin kuwa ka dhaqaale badanna waa lagu doonayaa Chelsea marka waxay isha ku haysa u leeyahay dooqyo kale hadii ay kan waayaan balan B E C ay leeyeen waxaan i doonayaan bal u leeyahay hadii ninkan ay waayaan inkastoo lambad uu doonayo Chilwell wuxuu kala heli karaa hadii ninka waayo ninka lagu magacaabo
marka kukurelo oo iska leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona Getafe ama ugu ciyaaraya waxa ku jira liiskan ciyaartoyga Ajax ninka lagu magacaabo Talavico oo isagu ninka loo qatar badan iyo sidoo kale ya Talavico saaxiibkiisa lagu keenay Ziyech ba halka joogay muuta Chelsea Talavico kale way doonayaan sidoo kalena ciyaartoyga Porto ciyaara isagu dambeedka bidda ka ciyaara Alex Telles bay doonayaan Alex Telles saddexda ciyaartoy oo ay doonayaan dhanka saddexdaas ciyaartoy ee ku yureela iyo Talavico iyo Telles waxay Chelsea weeli kartaa ugu yaraan lacag 100 milyan laakiin ninka kaas 780 milyan ba uu joogaa marka hadii ay ninka waayaan bal u leeyahay lagu magacaabo Chilwell saddexdaas ciyaartoy midkood bay gorgori doonaan arimaha Man City aan u aadno ninkii David Alaba inay qaataan baa laga yaabo warka ugu dambeeya ayaa leeyahay Man City war farxad leh u soo baxayo ninkii David Alaba ahaa wuxuu jeeyay kooxda Bayern Munich sidoo kale jirkan ayaa doonaya inuu mataqaana ka tago kooxda Bayern Munich waxaanu hadda miiska wada xajood kala saarayaan ugu leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka waxaan u badan tahay in wadahadaladan aynu socon doonin sababtoo ah ciyaartoygu wuxuu doonayaa sanadkii in la siiyo mushaaraad 18 milyan ayuu doonayaa halka Bayern Munich midas ayna awoodin taas waxay ka dhigi kartaa marka Alaba inuu dib midowbo macallinkiisi hore ee Pep Guardiola oo Man City uu kulmidowbay war ku leeyin City ayaa toddobaadkan heshiis la sii gaartay ciyaartoyga Ferran Torres haddana waxay ku dhawaadeen baa lagu leeyahay Alaba in u jeestaan bay doonayaan marka xagga dambe City aad baa loo dhisayaa nimankan ganaaxii jamliig waa laga qaaday haday lacag farinaya marka Alaba maadaama uu 18 milyan dalbanayo sanadkii waa mushaarad ay Bayern Munich bixin kareen taas waxay ka dhigaysaa marka inuu si taxadeed u aado Man City baan isku diidan tar u leeyahay Alaba inay gacanta ku soo dhigaan Guardiola ayaana ninkan hore u la soo shaqeeyay muddo 3 sano ah waqtigii uu joogay kooxda Bundesliga ee Championship ah sidoo kalena waxa uu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Ferran Torres way ku dhow yihiin oo hadii aad maqashaan Ferran goor dhow saacadaha soo dad maqashaan Ferran shiskiisa waa rasmi haddii maqashaan waa habaynsan waa run sababtoo ah ninkan Sané booskiisa ku bedelayaan Fiery Man City akhli fiican bay soo saaray leeyahay kooti shamil wuxuu ku yibsitay bal leeyahay ciyaartoyga Lloris Sané 20 shamil wuxuu ku soo gadanayaan Ferran Torres lacag baa u daadaysa marka lacag fiican bay ku gooteen kooti shamil la Sané 20 shamil wuxuu ka soo bixinayaan Ferran Torres oo ninka logika toora ah lugta bidix ku ciyaara oo boos Sané ku bedelayaan marka waa kaayay suuqii kale isugu ciyaartoyga warbixinadu ugu dambeeyay kuwa ka ahaayeen wixii uu kala warar soo kordhay waxaan ku soo gudbi doonaa warka habeenimo ee caaw inagu ku ciideysan doona warka kaaye kolayba waa kaayo yaqaantaana ka bixinna war degdeg ah soo dhacay baan hadda sheegayaa in niman kale yiraahdo Manchester City ay gacanta ku dhigayaan Nathan Ake oo warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin kooxda Bournemouth ayaa akhbashay dalab 42 milyan ah oo Man City ay ka soo gudbisay ciyaartoyga lagu magacaabo Nathan Ake way aqbaleen baa leeyahay in 42 milyan qaataan bay doonayaan marka Nathan Ake wuxuu noqonayaa ciyaartoy isaguna Man City uu noqonayaayo wariyahi amarkii waa sababtan u soo laabanaya baryahan oo aan diyaar u ahayn saacad ka soo laabto oo wararka degdeg aanu soo eega yaa madaxbaan ka dareemayo baryahan suuq xaaladiisu inuu ka dari doono dadkan bil baa la siiyo kooxahan ingiriiska bil bay haystaan muddo suuq way yartaa maahan suuq saddexda bil afar bil iska furnaan jiray marka saas daraadid maanta aan rabnaada ay ku dhowdahay alaal heshiyay qarkii u saarin way iska soconayaan marka kooxuhu kaptiin Kriste ku soconayaa yani boobsiis bay ku jiraan oo wax walba waxay ka dhigayaan hawshu dhan kaptiin Kriste ka dhigayaan yani way gabagabeynayaan marka waa sababta aan u soo laabanayo marka City waxa leeyahay dalabkii ay direen 42 milyan ee Bournemouth ugu gudbeen ku doonin Ake way aqbalaan marka Nathan Ake waxa lagu garaacayo United baa lagu garaacayaayo Ake yani Man City Man United way doonaysay hadda waa la aqbalay walay wixii warar soo kordha dib ayaan kaga iman doonaayo ila xog ogaala ayaa ku waramaya in Nathan Ake shiskiisa ay aqbashay kooxda Bournemouth wanaagsan doono wixii ku soo kordha nabadgelyo.